mas-uuliyiinta maamulka gobolka bokol iyo kan degmada xudur ee dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada xudur oo banaanbax taageero ah u muujiyey ciidamada itiobiya ee degmada xudur kuwaas oo ka difaaca ururka al-shabaab boqolaal kamid ah shacabka magaalada xudur ayaa isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee degmada xudur iyagoo oo wataa boorar ay ku qoran yihiin itiobiya soo dhawow masar ma dooneyno maamulka gobolka bokool iyo bulshada ka qeyb gashay banaanbaxa ayaa si wadajir ah waxay igu soo rajeysteen ciidamada ka socda dalka masar ee la doonayo in la keeno soomaaliya islamarkaana ay qeyb ka noqdaan howlgalka cusub ee laakuaaashanaka bilaaban doona dalka soomaaliya waxaay sheegeen in ciidamada masar ay e yihiin kuwo la doonaya in lagu carqaladeeyo amniga guud ahaan ee gobolka mar kalena lagu dhibaateeyo bulshada masaakiinta ah ee muddada dheer ay dhibaateynayeen ururka al-shabaab waxay dowlada federaalk soomaaliya ugu baaqeen inay ka waantoogdo dhibaatada ay markasta la dooneyso shacabka soomaaliyeed waxaana bulshada goob fagaaro ah kula hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka bokool iyo kan degmada xudur banaanbaxaan lagu taageerayay ciidamada itoobiya ee kusugan gobolka bokool loogana soo horjeedo ciidamada masar ayaa kusoo aadaya xili la qorsheenayo in dalka soomaaliya la keeno ciidamo ka socda dowladda masar si loo dhaqangeliyo heshiiskii amni ay wada galeen dowladda soomaaliya ee masar cabdiashiil c p h muqdisho